ay doonayaan lacag ay siiyaan baarlamaanka toogta ah ee xaraanta ka dhargay ee Ilaahay aan aqoonin aan rasuulkiisa aqoonin aan hal sharci sameynin hal qaanun aan sameynin ee meesha u fadhiya kaliya laaluush iyo lacag u fadhiya ee madaxtooyada markay galayaan lacagta u doonta iyo lacagta u doonta intaas kaliya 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 kowde waxa weeyaan markaa maanta walaalina qaxinaya wallahi billahi tallahi inagana qaxoonti baa leena baday qurbaynu joognaa dalkeena walaalina ga soo qaxiyay siyaasada khaldan iyo niman siyaasiyiin ah iyo jabhado iyo madaxweynayaal siyaasiyiin ah oo ayaa ina soo qaxiyay dalkeena inaga soo saaray khayrkeena ina baday dadka khayrkeena inaynu toogsano ina baday maantana waxaa la qaxinayaa intii hadhay baa la qaxinayaa sidee baa loo qaxinayaa orda Venezuela ee Venezuela waxa ka socda Venezuela maanta maxaa ka socda ma taqaanan waxa weeyeen ixtiyaadiga naftiga ah ee adduunka ugu ballaaran Latin America ma lay Latin America ugu ballaaran baa ku jira ayaa Venezuela ku jira maxaa lagu sameeyay si gaaskeeda iyo shidaalkeeda iyo batroolkeeda loo qaday wax lagu sameeyay cunan qabateen buu Mareykankii saaray shacabkeedii baa qaxaya oo lug kaga gudbaya Colombia iyo Biro iyo Latin America oo dhan maraya oo qaxaya cunan qabateen baa la saaray iminkana Mareykankii wuxuu leeyahay waxaan ku galayaa weliba awood military baan ku galayaa waxaa dadka shacabka loo qixinaya waxaa dadka loo baabiinaya waxaa dalkooda loo duminaya waxaa mustaqbalkooda shacabka loo baabiinaya ee meel dhexe shacabka ugu dhimanaya ugu baabaaya waa shiidaal darti weeyaan waa shiidaalkan ma taqaanaan warbaalkan waa halaag waa nicmo dhibaato xambaarsan nusqaanteeda sideeta weeyaan haddii maanta aad qodataan oo idinkan dowlad lahayn aad qodataan oo idinkan maxay ilaahday khayrkiin aan la dhiil garayn karin iska qodataan idinka ay dibidii ku soo noqonaya shacabkiina ayaa la baabiinaya weligeed dalkuna degi maayo waayo ma nimba iska baabiinaya ma nimba iska baabiinaya mashruuciisa Francis oo 10 ceel oo gaas ah iyo shidaal ah ka qodanaya dalka ka qodanaya miyay yeelaya dawlad awood leh dhalato miyay yeelay dawlad kula xisaabtan daa dhalato miyay yeelay dawlad sharaf leh karaamo leh oo qaanuunka dawliga kula tiigsan karta dhalato may ma yeelay weeyaan tusaale dhow waxa idinku soo fiiray idinku filan qoliyaha argagixisada ah iyo jabhadaha iyo burcadaba reer galbeed ba taageera waxa tusaale dhow idinku filan odaygii haystay dalka Nigeria odaygii dalka Nigeria la haystay intuu TV-ga isii soo tagay markii la doortay markii maalmihiisa loo doortay Bukhari odayga la yiraahdo ibn Bukhari Mahmud Bukhari odayga la yiraahdo maalmihii la doortay intuu soo tagay TV-ga ayaa waxa uu dhahay Mareykan iyo reer galbeed iyo Faransiiso idinka ayaa Boko Haram taageeray ee maxaanu la dagaalana afkiisa buu ku yiri maalintii bay qajilano xishoodeen markaasay joojiyeen taageeradii faraha badnayd ay siin jireen Boko Haram war waxaa la og yahay diyaarada inta hub qaadan oo Faransiisku leeyahay Boko Haram inay u daadiyaan ay siiyeen ay ku taageereen si ay khalqal u galiyaan oo gaaska iyo shidaalka Nigeria loo gurto kuwan maanta dalkii joogana iyaga ayaa taageera waa ogtihiin hogaamiyaashoodii waa kuwa maalina qaarna laga saaraya liiska argixis war miyaanaydun caqli lahayn war miyaanaydun dad fakeraya aanaydun ahayn waa maxay nin maadhar ah nin dadlaayay nin dadlaayay nin argagixiso shalay ahaa nin malaayiin dollar shalay lagu raadinayay oo maanta lagu leeyahay aayar baa laga saaraya liiska argixisada madaxweynaha soomaaliya noqonaya aayar ama madaxweyne ayaa loo soo sharaxaya ama madaxweyne ayuu noqonaya miyaanay mar kula fahmaynin nimankan argagixisada iyo jabhadaha iyo calooshooda shaqaystayaasha kulligood inay reer galbeed ay ku shaqaystaan si ay khayraadka dunida saddexaad ay u gurtaan ay u urursadaan waxa weeyaan haddaba dowladdani waxaanu islahayn waxay ka talinaysaa danta shacabka waxay ka talinaysaa danta dalka waxay ka talinaysaa danta ummadda soomaaliyeed laakiin waxaan ogsoonahay inay halaag horseedayso inay konton sano dambe oo colaado horseedayso konton sano dambe oo qori dable lagu dhajiyo dalka oo lasii hulaaqiyo oo lasii ay horseedaysaa waxaan horseedaya qaraaraadkeeda khaldan waxa horseedaya go'aamadeeda khaldan waxa horseedaya heshiisadeeda khaldan waxa horseedaya saxiixiyadeeda khaldan ay la gelisay ajnabiga ay leedahay shidaal baan ku soo saaraya ay leedahay kaluun baan ku bixinaya ay leedahay soona ayaan ku bixinaya ayaa noo soo jiidaya halaag konton sano oo dambeeto waa daalnay soddon jiraanu nahay soddon sano ayaa dalkayagu baaba'sanaa soddon sano ayaa la baabi'inayay soddon sano ayaa faragelinna lagu hayay maanta in shidaal la qodo oo ogtihiin shidaalka sida adduunka loogu baahan yahay oo ah shidaalka maanta dalal badan isaga darti loo burburiyey isaga awgii loo burburiyey in la yidhaahdo waa la soo saaraya oo banaanka ayaa la keenaya taasi waxay ku tusaysaa oo ay ku cadaynaysaa in la doonayo dalkan in dib loo celiyo mar labaad in dib loo celiyo maanta nabad yar baa soo iftiintay magaaladii way soo
soo hagaagaya maamul goboleed ayaa yara unkamay meelaha qaar baan nabad ah sida Puntland baan nabad ah sida Galmudug baan nabad ah sida maxay dhahday Muqdisho qayb ka mid ah baan nabad ah sida maxay dhahday Jubaland qayb ka mid ah baan nabad ah maanta waxa la doonayaa nabad yareed in la baabiyo waxa maanta dib loo soo ciyaarsiinaya oo dib loo keenaya Mareykankii shalay dalkeena burburiyay Mareykankii maxay dhahday inuu soo duulay Mareykankii maxay dhahday dalkeena baabiyay Mareykankii maxay dhahday Muqdisho dalkeena dadkeena ku laayay ee 30 dowladood ee ka badan soo kaxaystay isla isagii ayaa maanta shidaalkeena doonaya hadii shidaalka dawladdu ay saxiixdo hadii shidaalka la soo saaro waxa ogaataan hoog iyo halaagii hoog iyo halaagii ugu ba'na markaas uu bilaabmaya wuxuu ku bilaabmaya dhamaan yar yarka oo dhan wax alaaliya wax argagixisa sheegtay ee adduunka ka jira wax alaaliya wax tuuga adduunka la sheego wax alaaliya wax burcad adduunka la sheego Soomaaliya isugu imanaya wax alaaliya wax tuuga la sheego wax alaaliya wax burcad la sheego wax alaaliya wax calooshi shaqaysta la sheego dalkeena ayuu imanaya waxaan u imanaya si aanu dalkaasi aanu u degin oo shiidaalka loo dhuuqo oo la laaco oo la laasto ayaa ay u imanayaan maalinta la laacay shidaalkeena la laastana laynaga tagi maayo halkaas laynaga laalaaday sida ciiraaq maalintii ay soo galeen bal u fiirso dalkan ciiraaq loo yaqaan wadal xadaarad leh waa halkii ugu horeysay bini aadamku ay ku soo degaan marka la sheegay bini aadamka abuurka ilaahay ardu baabil baa la yidhaahdaa ardu baabil ayaa la yidhaahdaa waa dhulkii xadaaradu ay ka iskumeen marka la sheegayo geology-ga la sheegayo lagu leeyahay shidaalku waxyaabuhu ka samaysan mana maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah dheecaamada iyo cidaamka iyo lafihii dadkii hore iyo xayawaanadii hore iyo maxaa yidhaahday dabiicada ayaa dhulka gelaya kadib ayaa waxa samaysmaya shidaal shidaal ayaa samaysmaya ama gaas ayaa samaysmaya wuxuu ka samaysmaa waa haraagii lafihii iyo dheecaanadii dadkii hore dhulka galay iyo xayawaanadii iyo dhirti waxaas ay isu tageen markaasuu shidaal sameynaya dhulka ciraaq loo yaqaano waa dhulka ugu shidaalka badan buu ahaa webiyo ayay lahaayeen dad xadaarad labay ahaayeen UNESCO meelaha ka diiwaan gashanay loogu talagalay in la ilaaliyo dhulka ugu badan bay lahaayeen ee turaaska caalamiga ah waxaa loo baabiyey shidaal dartiis baa loo baabiyey maantana inuu farmaajo oo aanu taageersanayno islahayn waa wadani waa madaxweyne Soomaaliyeed qalinkiisa dalka maxay dhahday heshiisyo xaaraan usoo jiidi maayo inuu maanta uu yidhaahdo waxaan saxiixayaa shidaal aynu ognahay niqmadiisa waa nicma ilaahay subxaana watacaala iyo siiyey ma diidanin laga faa'iidaysto laakiin shidaal adigaan dowlad lahayn oo aan sharci lahayn oo aan qaanuun lahayn marka tirada shidaal baan saxiixayaa ee hadhow tuulo ay isugu yimaadaan dalka dhammaan calooshu shaqaysto dhan dhammaan isugu yimaadaan Faransiiska tuuga ee Liibiya burburiyey ee Yemen burburiyey ee Suuriya burburiyey ee lama maanta Liibiya laga furfuri la ayay ee Xiftar iyo nimanka diktatooriyiinta dabada ka soo raraya ee hubka soo siinaya ee Boko Haram uga siinaya marka uu maqlo shiidaalkii baa la soo saaraya sidee baan noqon karnaa waxaanu noqon karnaa 30 sano iyo 50 sano oo kale oo halaaga iyo dagaal ah iyo qori dab leh ayaa ayuu dalku mudanaya waxa weeyaan heshiiskan hala joojiyo degdeg ha loo joojiyo ummadda Soomaaliyeed ka dhiidhiyaan reer Muqdisho soo baxaan Soomaalida Yurub ku nool Jarmalka ku nool Faransiiska ku nool Ingiriiska ku nool UK baa lagu saxiixayaa ha isu soo baxaan hala joojiyo hala joojiyo madaxweynihiina daawadii waa furay cahdigii waa furay kitaabkii dhaartay waa ka baxay ballantii waa ka baxay cid allaaliye cid u dhaartay iyo cid allaaliye cid u dadaalayay cid allaaliye cid danteeda ka shaqaynayna oo garamayno anaga danteedu kuma jirto in shiidaal la soo saaro dawlad ma lihin sharci ma lihin qaanuun ma lihin dawlad siyaadal oo caalamka la tartanta oo tidhaahda heshiiskana ka baxdina maxaa uga baxdin hadday ka baxaana ma laha waa dawladda xalana kontrooli karida ee caruuraha lagu qalanayo ee wax waliba ay gelayaan xaalane ee awoodi kari wayda xaalane inay gudihiisa ay gasho ayaa maanta waxayna leedahay annaga ay waxaan saxiixaya shidaal balaga saaraya badda wariyaha dhowtoole naga furfuraya nimankan gaalada ah marka shidaal meesha laga soo saaro yaa naga kicinaya dhowtoole soo dhammaan yar yarkii oo dhan iyo argagixisadii oo dhan iyo balaayadii oo dhan soo taageeri maayaan hub soo siin maayaan waxa weeyaan Soomaaliya waxaanu sanaya anagu wadalanay maanta fasax baan ahaa iyo shalay ba waxaanu sanayay ma doonin inaan soo galo ma doonin inaan saas oo dhan u qayliyo laakiin danta ayay u kaliftay kama aamusi karo qof kasta oo Soomaaliya waxaan ku codsanayaa risaaladeedan iyo fariinteedan aan dhayalsan dalkeena waynu jecelnay dhammaanteen inuu horumar gaadho inuu baraare gaadho inuu barwaaqo gaadho inaan shidaal la soo baxno inuu horumar gaadhno laakiin waa goorma waa goorma waa markaad awood leedahay waa goorma waa markaad adduunka la xisaabtami karto lama xisaabtami karna maanta adduunka maanta adduunka lama xisaabtan karo awoodna ma lihin shidaalkan wuxuu inoo soo jiidi karaa in qoorta iyo cunaha la iskaga keen maro oo Faransiis iyo gaalo iyo reer galbeed oo dhan ay qoorta iskaga keen maraan oo in iska fujin kari weynaba inoo sababi karaan oo ay naga dulka ciwaayaan 50 sano oo dambe oo argagixisa iyo daacish iyo al-shabaab iyo al-qaacida iyo balaayo dhan ay soo taageeraan hub soo siiyaan oo ay diyaaradooda ku soo taageeraan sawaxa garatin ma oo laga adkaan kari waayo ila dambu meesha ka leeyahay
صح قرتين ما مركب واحد يكون عطسني يوقف قصة الصومالي رسالة ده دنيا فرينت ده نهار ديكسن بالله عليك بالله عليك وضل كهاج وحني هداونين هفير سنين قبيلة دي يكون قادن سكو هبل سكو غير هبل بامنا يكون قادن هبل يهبل يهبل صح قرتين ما ومستقبل كهاج وآياها وضل كهاج متشوقنا حل لسه صار الشيدل متشوقنا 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 هل الديدة هل الديدة هل الديدة ما قرتين هدي الدنيا أنت مارينا نهيم بيهم جراند دانتان marka konton sano oo dambe ilaa ka dulki ciwaayo farmaajis isagu wuxuu isleeyahay isagu waxa uu muuqdaa lacagtan yare oo ka qaadanaya iyaga ee dhow tuulo isaga laaluushay nimanka baarlamaanka ee laaluushka doonaya iyo nimanka mucaaradka ama dhow tuulo uu kula dagaalami karo ee axmed madoobe iyo amad dani iyo ragga ka soo horjeeday dhow tuulo uu kula dagaalami karo oo ku furfuri karo isaga lacagta yarba u dan ah kursigan inuu ku soo noqdo ayaan doonay anigu ismaalahay nin kursi jecel weeyaan run ahaantii waye maalin ba maalinta ka dambaysay waxa cadaanaysa inuu kursiga ka jecel yahay danta iyo maslaxadda umadda Soomaaliyeed waxaan ogeyn maslaxaddii markii la dhiibay qalb dhagax oo aynu u cudurdaar aynu sameeyney waa la aamusay bariire cudurdaar baynu sameeyney umadda waa aamusay waxa madaxweynaha taageera dawladda ku cusub yahay mala jalaaf loo dhigay mala waa mu'aamarad mala waa khiyaano haddana wixii dhan ka soo gudub maanta isagoo indheen mashan aan iska soo hortaagay isagoo wadana sheeganaya ayaa waxa uu inay leeyahay waxan xaraashaya shidaalka waxan xaraashaya xaraashaya inagaan dowlad lahayn inagaan qaanun lahayn inagaan sharci lahayn inagaan ciidamo bad lahayn difaacaan lahayn inagaan awoodi karin muqdisho gudaheeda inaanu kontrolo inagaan awoodi karin in muqdisho iyo jawhar si ammaan ah laysaga laysaga kala socdo inagaan awoodi karin muuska ka imanaya shabeelooyinka nusu nabada uu soo gaaro dadka caasimada ku nool uu soo gaaro inagaan awoodi karin ayaa waxa uu leeyahay shidaal baan saxiixaya taas macnaheedu waxa weeyaan danta Soomaaliya kuma jirto ee dantiisa ayaa ku jirta la dagaalama diida ka soo horjeesta mudaharaada waxaan waa dalkaagi maha cidna inaad iska dhaadhiciso cidna inaad ka habarto cidna inaad ka haybadeysato cidna inaad iska dhaadhiciso maha waa dalkaagi waxaan heshiiskanina wuxuu kuu soo jeedi doonaa adiga iyo caruurtaada iyo dadka jiilasha ka sii dambeeyaba masiib ayuu kuu soo jeedi doonaa waxa uu kuu soo jeedi doonaa konton sano in lagaa dulkici waayo oo faransiis iyo maxay dhahday reer galbeed ay qoorta ay kaaga duubnaadaan oo ay argagixiso iyo bilaay odhan ay taageeraan oo maxay dhahday konton sano oo dambe koonfurta soomaaliya ay sii hulaaqday sii gubato ma garatay marka waxa weeyaan iminka ayaad jaanis haysataa iminka ayaad fursad haysataa hadda heshiiskaas inta la saxiixin soomaalidu ha dhiidhiyaan ha qaydiyaan ha soo baxaan ha mudaharaadaan qof waliba waajib baa ku saaran gaarsi reerkiina caruurtiina gaarsi waalidkaa gaarsi ehelkaa gaarsi dadkiina gaarsi u sheeg qofkaad awooda dowladda kugu jira gaarsi heshiiskaas la baajiyo heshiiska haddii la baajin waayo musiibo intay goori goor tahay la baajiyo in heshiiska la saxiixo haddii madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu heshiiskaas u saxiixo waxay noqon doontaa wax aan weligeed yahayd aan dhamaanin waxay noqon doontaa 30 sano iyo 50 sano dambe in shidaalka la dhuuqo inagana nabad iyo ammaan laynoo diido aynu saldhig weyn ayaa dhici doonta iminkaaga firaaqaysataa saacado yaro kooban baa ka hadhay heshiiskaas hadda qof walow waa hawlgal hadda dadaal asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu wan dheer inaan ku sii jiro waan doonaya laakiin waan xanuunsanaya masi awood intaan ka badan inaan ku jiro madaxay xamnay amaasintan walaalayaal.